todobaadkan iyo saanka nolosha. Madaxa burcad badeedu wuxuu damacsan yahay inuu soo shaqaaleeyo dad dhalinyaro ah oo xoog leh. Abshir, wuu u nugul yahay. Ma ku dhici doonaa daminka madaxa burcad badeedda? Waxaan rabaa inaan noqdo duuliye ee sidaada oo kale burcad badeed ma noqon doona. Waxba uma arkaad midaas, laakiin soo ma ogid si aad duuliye u noqotid waa inaad iskuulka dhammaysaa. Sidee iskuulka ku dhammayn doontaa haddii aanan haynin lacagta iskuulka? Hibo iyo Xasan way ku kala aragti duwan yihiin in dumarka loo shaqaaleeyo inay ka mid noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha. Tolow, guddoomiyaha gobolka ma xalin doonaa arrintaas? Sababta aan u sameeyey waxaa weeye inaysan waxba dhimaynayaan ogahay. Dumarku waa ay qaban karaan shaqada raggu qaban karaan. Aniga macna daradaas ay sheegin. Mooge iyo Cabdinuur waxay magaalada ku soo kordhiyeen ganacsi cusub oo sharci darra ah. Sharcigu gacan bir ama ku dhigi doonaa raggaas? arrintan waa sidii la rabay iyo si ka sii fiican. Badeecadeenni way timid. Cid in hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa in ganacsiga shatiyada kalluumaysigu uu weyn yahay. Waxaan u malaynayaa in badeecooyinka suuqa madow uu ka sii weyn yahay. Magacayga uuniyaan meelna lagu sheegin. Xasuusnow inaan kula ahay shuraakada Hasoon. Kuwaas iyo kuwa kale oo xiisa leh kala socow riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee saanka nolosha. Jimci kasta saacaddu marka ay tahay 2:00 galabnimo, iyo ku celiska isla qaybtaasi oo soo geli doonta habeen kasta oo sabtiya saacaddu marka ay tahay 9:00 fiidnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, iyo raadiyaha SBC. nagala soco barta Facebook-ga. Ciwaankeenuna yahay saanka nolosha. Sidaas iyo nabadgelyo.